كي سماشن صديق أي شيء يا within 12 months فالمو بس يلا بيو توم بلو بحدودة لما كان إتوبيا كسر تشاينيز كي رواين أي كل سار وارد وانا ما كي دام كده سيد يلا شنو the biggest hydro dam هاك سو بيسد دكان يرو سوريا ما لو قد دادين أي يلا شنو وقت لما كوي صوص صودا لما كوي صوص صودا يلا شنو قف نجع لنا هنا ما شنو يا ما ترى بيرو كنت قال له ما دراد يلا شنو ماشن وحاك قرحي دورة بحالينا proxy war وصل دوش وصل قرتي يلا شنو وبلا شك ماشي الهات سبات بين القرى ضد يوكرانيو روش كاشالا لانجلايو وارتوي كذا نانس اجيل شرو هاد فرصة اسكور رادينيي كونتو صلا بعد ماشي اسكور هلا يجيل شرو ودي وانا قاكي لو ودك السودان وحاك الصلا وقول يو كونتو كوم بان ودي 150,000 جيل شرو over 10 million displaced هذول حاكا لسا صوماليا رو اتوبيان يرو ماشي برتال اسكا اصليا تقريي وانا قادم ماسكركي madaxa lagu dhuftey markay madaxa kor u soo qaadeen geeljiro tigray meesha ka dhacaysa door milyan ba ku dhimaasay geeljiro nimankan but the way in manayan by any means necessary marka roo kala geeljiro hal xalun ba jira you have to escalate to deescalate dawladdu way ila dagaal gashay geeljiro hadduu tan ka hadasho de nimankan oo imanayo hawaas waa dawladda hadal uma yeelo inaad hayna ma ku wate ala kuwata yow dagaalame imika Itoobiya dad timaado ilaan moqta Itoobiya oo oo إذا ما هذا أنتو ما هذا ولما يجي يقول شنو سما هذا ولا صعنا ها ورا ربو ولا اجا صاد ولا كان قلينا لما كان ابو تقال يطالو ولما كان مد الكوليريو بيضنا لا صدري واو قاعدين ها ما كيدو هذا فيني وضعك يوكرين او بلا تبره او ضعيفه او اسقو دبا دافيع لو غراعيو شوف شوف ايش لو روش وروش كان قلينا يوكرين روش كان قلينا ها سرفع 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 ليش لو كواس وايا ده واكون برانج سوماليلاند برانج وتا ما كواس سوماليلاند وين تجعلها ايكا كواس سوماليلاند وين تجعلها هنوني بعلي ده واكو ده واكو هذه سومالي مسا مسا اوكاد سومالي او قوي سومالي واكو وكلا قوي ايه مسا اود البائس وجوكتا ان ما خربا صوب بحي وحا صوب بحي اساسي وانا اركينا ان اسكداي وار اساق ادل ايا عبرس لقوها يعني وحان امسان هاي dad kan war muusabbix mabaa misnaba ninka mahwiye isaq dooraya wariya mahwiye muqdisho isaq dooraya iyo mooryaanno kaydo adiga nagada kaydo kaydo adigu niyo fadhi ku dir baa wada bal odagaan faanay u kaadi aan odhno waxa la sii moqta waxa weyn eeg horta ana mid baan sheegaya war Soomaaliland dadkan ku shaqeeyste waa dad in afar qof ee magana saay boonboonisa ee muusabbix kamid yahay mabaa misna wax Soomaaliland leeyahay horta ninkan uu qirto waa kii ku yiri waxaan ostageen anagu jigdigan ka jecelnay tan hodan koode ee laakiin waxaan kale dadkii kale 30 sano magareen saay maaweelad iyo beenta lagu soo koriya ayaa lagu magareen saay lagu maaweelinaya oo looga dhigaya waay haday ka ilaadin haday runta u sheegan dadkaas oo dhanba ka soo waay waxaad ogaataa Cabdulis bay Isaaq dad farabadan oo Isaaq kamida
بدن كوغو عبروس بي كجيران ويتور جيدان إتوبيا الهوزجي okay. لكيس وحا لغو شحاريا سومالي ودن وحا نقولينا مدح بنان وان, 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 وان دقالان يلانينا محايد دولت في عمبان يلانينا اوكي اوكي بليس مان هذا هو دبن داني ونوين باتاي ورانغا هذا intaas oo sanad lagu seexinay waxa soo kan qaanay ma la weydiiyo askarkana waan ahay ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliland labadaba ka tirsanaa xog badan baan hayaa nin way ninka geeljiro quraay fahmaya geeljiro hadal aan maalinow markii uu bilaabmay shirkan uu bilaabmay waxaan ku wariyay Itoobiya dad hadal ka qortay ma ka tirsanaa mutawalado geljiro marag marag marka ma aqtiibaatay hada mutalaqaati aqtiibaatay no hadmeystay ma waxi dhaqaale wuxu baahista shalay dadka Soomaalida waa la kacay niyada la durbaan barbay wadanka waa la soo weeraray waxa la yiri Itoobiya cadawgeena kowaad waayay cadawga labaad waa Alshabaab maxaa talaabo organization waxa la kala maragtay la yiraahdo war wax ka soo isku hayno dhinac ino dhiga Soomaali isay naga dhaxaya halka ino dhiga wadankeenu isku dinkeeniba inaga wala isku keen haystaay barorta wadanka difaacno horto ma jirteen la heshiiyo intaanu Soomaali soo gaarin ma jirteen bixaan la heshiiyo kaadi inaad aro kaadi Soomaaliland waa Soomaali oo Chinese argeysa waa magaalada labaad ee Soomaaliya waa saaq waa dad Soomaali dad aqal leh way dad aqal leh way dad ama in caraysan oo siyaasi cidna la tashan baa soo saxay waxaan hadii la weydiiyo inaad aro sugdee hadii maanta cod laga qaado 100% waxaan qabaa inayna ogolaanayn in maar tubiye dhulka laga siiyo dhul laga siiyo waxa weeye abxaarkaas ha ku qabsado oo ninka waalana sida dadkiisa tigreysa uu galayso walaal inuu beenti waanaadar beenti iska daayina dadka saacad iyo shakeeya warnimo kan isaaq la yiraahdo itraaf bay ku waashayna isaaq oo dhan baa ku waashay inu mobilization suubiyo inu wacyi gelin suubiyo inu dadka hormood u noqdo inu noqdo maartay ibaax lagu soo horinay asagii baa wadanka la qaybinay asagii baa shir la galay inu shirkan galaba baahay get go malkuun kaasa kunka wax sharci la yiraahdo kama jiro rule of the jungle baa ka jira xoog ninkii xoog badan baa taladiisa la maqla ma jirto wax sharci iyo negotiation hadal ma shaqeeyo nimankaas de laf nafood u baqaan cabsadaan
مركز كان شوك سنية أنت أنا كعب سنين أو لك عبسي هاي أو قفل ببي يالو ومدى أي تهي أنت هو إيماني لو شوك سن ما يعني تراتك إيمان دونة سومالي مالين تتحتى كده قال لبدو إنك يهد لها كسماية حتى واتقير ورهم كسماية تنين حمر بي تنين قرو تنين إفرور بي تنين بركة ترات باك إيمان كرب بريكا مالي بي دي إلكا إيمان إيمانيسا ماشا نوح نقونيسا جته يعني كل مرت الدجان كسب DDSI وبدت حروف فربضنا سديد مليونه أو عيدن يو رجاس للدجال بيو كل الكود اللي قالوا له احترامي كونوا يكسي اللي تنحوقنا ملها تمرنا ملها والله عكته ما ورنا الرجال سديد مليون كبرنا أنا يا بنتي كبرنا ملك كيد أحمدو أحمدو نشنا له التاجية نشنا له أحمدو نشنا له التاجية أنا الدجال وراه سوق هذا والنصرية سماري قالوا التاجية محل صغير يا برك والدجال فيها لوجمان الدايو واتمتهاي وحوق بدتهاي دجال هدو أبسدوا ولا جبيان كو بليف مي أنا وقولي سوق لي وآمسنا هاي لكن وحن آمسنا هو كله إن أنا كنا جان كله إن أنا تقرأ هذا وحن بيان وبربريان وقراعة دشك قراعة لكن بديك كران دجان كودي عد والبلد دجال مسا كل كله أقول الحياة هل متفهم إثيوبيان من يا مشرو وحماش بيس سبالس من الشغالة ماشي إثيوبيان ولا نسوان نير أقول نير نير إنك إماراتك إماراتك بس موس هذا الكاجي هوري كني بس كور إمارة بيمبل أظن سعدين هلاينا إمارات هذا اسمه دقي سنين هذا روح الله مية مية دقي سنين حيات سعدين إنك أنا بيمبل دوني سنتا شكت هذا نروح أنا قلعت أنا جوا أنت جبتين الهوز جا ودورينا وار ادر هوس كنت انا بدون يتحس ترى يمكن حد يمكن حد ديس حد سكو ديس انت بين شيكتوت وحن لو كينيا وشقالها لكينيا اغير با كو شيغيا انت كو شيغيا وح ويان ماشان وح لا اسكو هيا طلكو كله رمي رمي وجهك دلكني دلكا سنه قونسن يا ابو لي سوما اغ marka soomaaliyeen wax leedo madax bananaad meel ka galaysa arum dumlamaasiyad ba la isku haya marka wax iidana iyo wax is soo weeraray ruuxan quraan iyo in other fairy in other igana raallo haw niyo wax dumlamaasiyad la dhaam ma jirto waxan Ethiopia iyo waxan qoray waa amar soo inta dadkiisa soo warartaan qabsado oo ikaadi ma ikaadi ma horta weerar ma jiro weerar ma jira laakiin cidiyaha la iska yara siibaya freerooyinka la iska xiraya qulwalaha la isku daaraya iyo qulwalaha la isku daaraya iyo quraan waa la isku jin saaraya laakiin dagaal ma jiro isma dirayo hadii tarkiisa la soo waro musa laga dhex qabto oo deetana madax usubna loo sameeyo la yiraahdo no goon goosasho deetana la qabsado somad garan waa de waa arrin sax ah laakiin se arrinta ku saabsan nidaamka hargeysa fadhiya ayaa nidaamka kale ee adsaabo fadhiya aqoonsanaya dalalbaysa aqoonsanaya Soomaaliya waxa la taas madax banaanada meel kaga dhac ka tahay Ethiopia madax banaanadeeda ayaa meel kaga dhacaysa hadii ay Ethiopia si toos ah u cadeysay tirado waana qoonsay si toos ah public u tirado Soomaaliya waa ridulaas Soomaaliya inow laakiin aanu mid banaamisana aanu mid banaamisana sharci miir weydiin lahayn arimaha sistema adarale Okay. dagaalkii markuu galay dib weyn baa dhacay oo hawlaad weyn baa dhacay yaani waxa weeye criminal buu noqday qof la raadinayo dambiile ah jabna uu soo gaaray kadib waxa dhacday Djibouti shirki isaga iyo Hassan Ismaaciil ay ku sireen heshiis baa la galay heshiiska galjiray wuu ogyahay heshiiskii la galay Muuse yaani de wuxuu qarsi bay u ahaydo nin dib weyn soo gaaray dadkii ka kala furfurmeen dadkii qayb buura fuuleen haw badan ba ku dhacday marka muuse heshiiskaas
heshiis uu bogey ma ahayn laakiin wuxuu ah displacement move fu aha marka advantage baa laga qaatay suuq qalbiyan ka dareensana arinta abi ahmed baa ogaaday abi ahmed uu wacay in advantage baa laga qaatay shirin duud dad arinta waa ku degdegtay aqoonsi baa kula raadinaya naval base iyo exercise support aniga isi nefti baa ka soo boqday muuse nefti baa ka soo fuqday islaabeenki tigid buusii goostay subaxii arisaabu taagna waxba ma akhriye waraaqda hoos uma eegin beeshajka mar rogin qalinku ku duugay den suu soo celiya publicity iyo magaci weynaa mujaahidnimada aan dhameeyo magaci weynaa mujaahidnimada uu lahaa iyo taageeradii badnayd uu lahaa suu publicity uu soo celiyo waa idinkii ogaa wuxuu ka soo bilaabay wajaal uu ka soo bilaabay lug uu leeyahay celebrations uu ku jiro gacmaha ka hor taagaya ole waa lana aqoonsanaya aqoonsi baa soo socda ethiopia imana absolutely horta ikaad inaad herd hawl kale ay ugu furanay national body parliamentsa okay marka waxaa jira marka isagoo celebration ku jira buu ka soo galay borderkaas okay marka muhiimadu maxay tahay laga lahaa da waa hoon iyo kayd iyo dadkan in laga dhaadhiciyo waan miniska gabagabeeya dee wax waan idinka baxaya qaato Soomaaliya maxay u meel yaalla Ethiopia daa arintay ka qabay wariyow lacag baa warnay wariyow ee hortaan dhameeyay ikaadin dhameeyay okay marka eg ajandaha dhan ee Muuse arintan uu kala wuxuu yahay shacabyada uu lumiyay dadkii kala qaybsamay qoladii buuraha fuushay wixiiba inuu ku mideeyo oo ajaladii dib u daaraday waayo waayahay qaraamiga iyo aqoonsiga intaan uu Muuse arintan uu kala ahaa laakiin Ethiopia aniga erayga qoracaa Ethiopia badda way manasaa لكن لكن in Ethiopia wax wadan Soomaaliland la aqoonsato oo si public ugu dhawaaqdo will never ever happen waliba waxaan cadeynayaa heshiiska Muuse lala galay inaanay ku jirin Ethiopia inay Soomaaliland waxa la dhaho aqoonsato inaanay ku jirin qayb ka ahayd walaal salaamay aqoonsato ma taageeraysaa baa aqoonsato sidoo kale salaam fiir weydiinaa inaad intan jumaa taa aqoonsato Muuse la soo xidhnaa walaal intoo garanayaa hal su'aal ma weydiinaa kale nibo waxaan ku siinayaa hal su'aal kaliya weydiinaya doonaa leeyahay kaydo inaad leeyahay ku dheere hadii maanta Soomaa Ethiopia ay idin tiraado idin gara Soomaaliland ama la saax sawir rabtid buu qaado dekada ama berberana siya dekada berbera ama berbero dhana siya aad baan wada qaadanna waa idan qosanna mid ka yeelay idin egnaad hal su'aal ma ku sheegaya hello kaydo ka jawaabay iskinta egnaad waxaan ku leeyahay wixii Ethiopia lagu heshiinayo waa lagu heshiinayaa la socota Ethiopiana arinta la fadhiya wax weeyaan in Ethiopia heshiiska la saxeexo oo aqoonsigu ka kow yahay Soomaaliland Ethiopia ay tiraahdo aan anigoon heshiiskii aqoonsigu kow ka haabaan saxeexayna horta markaan dadka dabdistaan maxay ka sameystaan aqoonsiga dadina hadhow toleed siinaya taasina وباب قوني مي تاون فوقي تاون فوقي فيس كنادر أنا كلك تاجر مي أنا عندي يا سؤال شو كويدي ممكن أنا أريد أنا عندي أنا كلك تاجرين أنا كلك تاجرين المركا هشيس هي النظام طانا لكن أجيتوبي هذي لكيسة أقانص قصامايسا متاجريسا مش متاجريسا يدون تكلم من بالضبط مي سؤال شو حيد مكرسة كيلو سؤال شو حوين هذه أهانتها لحدي ما أنت أجيتوبي إذا كحد جيسو dekad berbera isiya ama berbero oo dhan magaalada berbera isiya ee toos baan u qaadanaya yani waxaan idin kugu bedelay aqoonsi adiga ahaantaada shakhsiyadda ma kiyeel lahayd ama ogolaanayd heshiisas ama dhulkaas inaad ku bedelatid maxaa la aqoonsi ma yeel lahayd inaad lugta ku sheegay inaad waslaas oo kala day waslaas oo kala waxa sheegaysin moqtay hay khali hada jamal iyo suuban ba hadlaya een mar qofkii kale rabana gacanta taagto raalna ahada waa mahadsantahay inaan taa iga horeynaysa wana golahay marka adii kale waan soconayaa maay ku socda jamaal maay timaal ku socda gacanta iga hortaag oo dhamaan wada salaamaya de kale tabi wanaagsan buu soo qoray geljiri meeshii seer waa meel magaranaysa in maskaxda loo tuujiyo loo baahay inkastoo Jabuuti aan warkiisa ku soo gaaray waa aran mar badan oo aan ka fahmin laakiin
وحوح كورونا يا إثيوبيا يا سوماليا تركيا أرنكاو بعد حالين تكية أردنية أرنك بيس كده هدي لقول نقوله من هنغري وين هيا وركم وظهر وتركي أو وحلاص حي ودي أنا وكلا جرن ما يني وقلوي كان رئيس سوماليا أرنكود ما فهمني أرنتي أدم فهم بدي إنه بيع معها أرنكوا صلا لكن أرنكودو مرمر واحد كمرسيني وحضير ربان لونك جيبي سوينا عدسيا بلا بقول كي وصدن كي جرب بقول كي وصدن بها انت حسن شخصها هي تركا هذوك انا كما ورقبته لكن هو يقول قف شيغي كرا ما جرو موقتاي وحا سيكلا لو قرتا سي على كلا لو فسرا افك شرعيغا مركا لما يقان هو انت شيغي هذوك صح هذوك كبا سو قادين حسن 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 با اسكلا دلكا مركا اننكيسا ام صدقي تركا و هو لا غلى ارين وناغسن و هو يري خيرات كاس و خيرات فاملي و بقرتويا ماشو بقرتويا دي راب الله مقرنسا اي اي ماشا لا على مسار يا مركا ارينكاس و هو كسو اوريا و مايا و هو ان ان دلكن انو لهاين شرعيات با معناه ودا هادلكن مين هنغري هايو ايا ودا مين هنغري هايو اسا غران كرنا سيستم بيس مركا نيكا هنغري هايا لبا سيابود ayuu sabay Ethiopia waa la hadlay waa cararay waa u tagay markuu tagayna waa Ethiopia Ethiopia la soo hadal Ethiopia kursiga timid iyadoo Ethiopia marnaba wax ka lumaya ma jirto waayo deal-keedan Soomaaliland ay la galay sawa security laakiin ciidan uun Twitter iyo gudi laga sameeyay arrimaha demokraasiyada oo ila Faisal Roble Ethiopia ku jiro Faisal Roble asliye waa Ethiopian Soomaali han noqdo iyo daaynto adigu de niman baa shaqo loo sameeyay kulli galjiro qolada abdullah wax ma kaga jiraan gudida qolada ma qaanin hoow laakiin waa iska ur ku dig ur ninkii waxa ku jiray leeyahay eid bedel oo muhammad inuu safaarada han jiray oo marka ninkii isagaa ba sheegay ba waa iska prank leeyo isagaa buu hiro damba sheegay waxa ku Ethiopia shirar kooda iyo waxa arrimaha ugu hadleen ka qayb qaadanayay ba gudi looga dhigay moqta haleer ha bariga hore olana fi arrimii ku jiray soo ma shirarka waxaan weeye oo badda iyo markuu ka hadlay hadda tweet baan kurso saaray 2018 kii uu leeyahay ninka wuxuu ahaa deputy commander bu ilmado waha maxaleeda Birhaane Juula uu leeyahay hata rabsi ma aha hata waana helna uu leeyahay in shanka ha ma horta arrinku miyuu wuxuu ku soo gabagabooya wuxuu ku soo gabagabooya waxa weeye wada hadalkan ay Soomaaliya la gashay Ethiopia iyadu waxay kala haydan dantay kala haydna waxa weeye in ummadan demokraasi social media ku wareertay gudida aan meel ay sheedan bixir inay ummada tusto inaan magaranaysa Soomaalidu lahayn ba arrimo dibadeed iyo waxyaalahaas ay uun iska tahay uun dadka iska yaacaya kabaad warkii markaa waxa ku soo gabagabaya maalinta dambaha dil isku yimaadeena sheekada Ethiopia waxay ka bedelaysaa ma jirto qolada uun doonaysa uun inay waxuun akhrido ee dadkeegiina wareeray iyadina iswareerisay ee madaxweynaha Soomaaliyana wuu iska garanayna imisa dal buu tagay imka malama caawana wuxuu joogaa mar afraadkii baan filayaa Masar Qaahira ama soo marshaanaadkiiba dalalka qaar wuxuu tagay 8 jeer dalalka qaar de malaha 10 jeer bay noqonaysaa haddii isku soo wada duubo 800 oo jeer ayuu 8 da bilow ama hadda doonto soo badhawey 8 ba horna 800 ka dhig ayuu duub marka Soomaaliya warkeedu de waa war ee ma garanaysa iska wada hor imanaya hatta hadalka wasiir Balcad leeyahay iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda leeyahay waa laba kala duwan hadalka caynta leeyahay waa war kala duwan ki nafti BBC la joogi jirtay isagana habar diirban isagana warkiisa sugeyna wuxuu ku hadlo oo sawirkiisa arkayna marka waxaan u baahanahay marka inaan waxaan oo dhan aan u fahanno in dalka Soomaaliya uu social media ka dhisan dalka Soomaaliya waa dar social media ka dhisan oo halkan Twitter ka iyo Facebook ka iyo magaraysa dacaayada iyo reerkaas uu haysaa kaas uu halka adu dacaayadaas uu baa la wadaya Ethiopian negotiation keeduna waxa weeyaan uu Turki inta la siiyay uu buude shaqeynaya inta Turki oo de madaxweynaha reerkiisa iyo adigu quuska quudinta qoyska fiila wardhigle ay ma noqonaysaa macnaha qof kale oo Soomaali waxba ka soo gaari maaya oo way iman maaya marka waa secure Turkiga wixiisi iyo family ga maamula Ethiopia
وركي وين كسر حرس الصومالي وركاسو حرمية هذا بأبو يوجا وده حالة ده نبتها وحنو كلو أسكر يدي وإيمانا يا كاسني هو و مقرأس حلقي سمركو يمادو أيا رنتو إيمانا يسا رنتو مركا يتبادو رئيس الصومالي مركا هو أسود دقي يعني مكا ده ميل بيساري يهينو إتوبيا الله تقالمين هدى الشباب ده إسكا إنما يريرو يوغا غيره ده مل علين كرام موقتاك تموري تنكي عادي عاد عادي عاد شمال ماسين تاي واسوالي هاي ان سوبن وروحا سفارنها لقدان ايا وحكستها لقدان ايا دسك قريهو دي لولكي بوبليكا لقدان ايا واسكا بوب موقتا بوب كاسي قيب كتا وارونو ان واك سلام جلتري يا احمدي نمانتين وارونو ان حراش قرنكو واسعبا سفارن دي كلمة كان مقلي ان يترياني ما قان مديتا مد وحاسشق يبسنية ما ماشي كبدل يا ميو إيه سنة يعني وما جرن كرنا أنا لما دي ورقة كسر كلام بحاي إتوبي إيه سوماليا نوار مدوح يجري أنا وحنا قعد كيس سنة يا إن عن هلا مارين كبيها بيها بدة إيه سوماليا بدء إن هلا أنا قعد قعد كيس سنة يا إسكو كاني دي لما دي يدري أنا ما دام وشل إن رتشوجي إيه وسير كعري ما دي بدة إيه تركيا وحنسود وين هنا إن وده هذا ولا ده سومالي جلو حيري سيستر سيستر تركي سيدي اينا اتبالان كلا نوسو بشيك او مرسدحات انا وضفت نيسانينا وكاقا عبال قبنا كوكو عبال علمينينا وحيا عالم ما عرتي قف اسوك ديار اهمر والبئين لو وضحات له باي دولي دي سومالي يسكو موجسي وحا ايكا وضحان ليان وحا او سكورة او ما عرتي حدود لا يسكو هايستماعهان وبيه اوكياد وبيه دي وبده دي وحا اوربا اينو عند فقه أولي يا سيستر وإنا شركة لنوغو يرتد تركي وفلين عبونا يعني واجه دا دولة داني بوحي نقطي رقو حاكتالينا يعني قندراسية إيا ميل وشرا إيا العقل لقوهلا إيا فان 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 إيا كوهلا أمبهر الدنيا تركي قانا معدن تي إيا شدالكي لو صحيحينا أسقونا وحبو نقوهي أفدوب وحبو نقوهي الله هذا إتوبيا الله هذا ما حكلا هذا النايتوبيا واي أنا قلت لك الناقص بيا إذا أقولك يجي عبسينة وابس كل ابنك بيا يجي عبسينة أو حد أنا سعر تقدر شنال كييجا سعر تقبعه بعبدني ومدحوني نو أس صوتي من ربع أنا قار قبشة أبي أحمد معناه كتير ماشي مجرن كرنا أو أنا أنا بدنا قال حيس مع أبي أحمد نين ما عرفتي إن أنا الناقص بك إن عم بتصين مرك حاسس شيء هذا كي حاسس شيء قولها عندها بدها تيجي أنا جاي مع تيبا أو مريني فريدة لشيء شيء جاي إن لهو ده لما يصدق ما أنت هكا إن تيجي دانته وأنا قاعد ودمي شالا مركود هاي موسى كان بيجي عبده أو رالي وسو ما لو نبغر كسيسة وربده ما بيحك تيجي بعنا هين إتوبي قادم ميسا لكن هذا أصلا هدول أنا كوسحي حياة ومرن بدأت كوسي عيد يسالني دي واقعين ودن بعدين حسن وانا كو عدينينا هاد الشركة عدن بنا واحد معنو قوليها مشت كي هاد انتي هورا اللي سعركنا واحد كسوب بحي مالي واما سنتا انا عشير لباد نوقبتي بسد حاج نوقبتي باي دولان دي صومالي هادو كيالي كسوب قافصد مركا واحد لانا صومالي ودن كان معدن تيسا هورو نوغو شاقة حسن شيق انو نتافين بان اي بري شدال اي معدن مكرفون بانتو قاتويني كل واول بيعينيا واول عركيني إذا عاد يسوي استعجل، مركب مين قال أن دو أنا جي ينبيعين أول بقبلي هو ينبيعين، أنا قاعد أقول كأمان هاللين ومرد من بيعينين وقبل هالك سعودي يقولوا قادين وحوي وكم إلى كم قالون والواسع اللي مج. ران كوس ران لما مقلمي رام إيه مقلم. نيو جلتشرو نيو جلتشرو وركب سو آخري وسيرك أربعة بدة تبوتي. أنا قلت بعربي وأنا عربي بالك على كروك قرية هاي صاحب نكلا جلترو لو حكاه الله يابا إن سكرت يعني عوية كرم بيفض إثيوبيا يا صومالي يا تبوت لعادين وهو صبي سي ده ما قرنا يمشي وكان عي أرنا وهاو وركا إنه من هنا إن تبوت أيسكون ضي ضي سبيفض إن ديلو قاران وارنت اللورد مايو Somalia iyo Ethiopia Djibouti dhalaxaad ka tahay arag waxaan wada Djibouti xageena ka safray oo dagaalkii ugu la jirtay marka waan fahmi waayay waxaan dhalaxaadinayso buu sheegay
wuxuu kala sheegay uu siirku sidoo kale in arintu dibku ka taagan yahay waxa weeye inay Ethiopia yaani waxa weeye ay diidan tahay inay raali gelin ka bixiso territorial integrity-ga Soomaaliya oo ay ku xadgudubtay iyo sovereignty-geeda oo ay ku adkaysanayso inaysan ka laabanayn barta marka wax nooca uu eeg buu sheegay ma garatay soo isagu wuxuu leeyahay ba meeringkan aad bay u kala fog yihiin buu labada meelood ee kala taagan yahay oo labada dhinac ee kala taagan yihiin waxa ugu weyn ee lagu kala taagan yahay kala fogeynayna wuxuu dhahay waa arintaas madax banaanida Soomaaliya xadgudubka ku sameeyay Ethiopia ay sarreen ka laabato marka warkaas uu sheegay wasiirkan Jabuutiyaanka ah de laasi tamari waxa ugu dambeysay sawo qeyraysan oo inaga ila safar moogti marka ma fahmay ma soo akhriyay kam Jabuutiyaanka soo akhriyay warkiisa wuxuu la hadlay journal Arabiya la hadlay marka de waa shaqo walan bade Jabuuti secret meeting haday u qabatay Soomaaliya iyo Jabuuti Soomaaliya iyo Ethiopia haday u qabatay oo ay leedahay heshiis oo inay xadinayaan Al-Kalmada ku jirto dagaalka daacad kama aha Jabuutiyaanka iyo weyn khaldayaan in madax bannaanida kalmada madax bannaanida Soomaaliya ku dhigan tahay in ka tanaasusho Soomaaliya ayaa Jabuuti hadalkeeda ku jirtaa oo ay leedahay in Soomaaliland oo 1912 ka goosatay Soomaaliyinteeda kale ahaydna maxmiyadda Ingiriiska ya ruux maxmiyo neew waade adiga neew horta eeg neew horta nimankii qaraar yeenaan isdirin ma dakhriyeen shirqaas ma dakhriyeen horta inaad riikaadi eeg yeenaan isdirin waxa weeye 1991 iyo Jabuuti they know the reality marka waxaad ka sheekaynaysaa 1991 iyo waxaan akhrinaysaa iyo madax banaanida 60-kii iyo gas work marka waxaas ma shaqeeyaan waxa existiya ma galjira qayb kamida kuleeshiyay imaraad baasal kule oo degan oo base ka dhistay luqanaad ka sheekeynay sida aad leedahay 1960 wuxuu riyad qaatay qayb aan aad degan oo base ka dhigtay marka waxaan akhriyaysaa ma shaqeeyaan bi realistic niyo oo inaga dhaaf waxa la soo abinayo waxaan ka baxayaa waxaan tahay new arintan Ethiopia anigu waxaan arkaa inay Soomaalida ruuraso oo dadka Soomaalida ah waliba especially soft leaders ka Soomaaliya hoggaaminaya madaxda aadka u jilicsan hoggaaminaya Soomaalida inay ruuroxdo oo yaani waxa weeye marba ka ilmaysi soo ay dhahaa waxaan sameynayaan ay waxbay kala jarayaan Soomaaliya cidoma kala jari karto suurtagal ma aha Ethiopia wadan ma wale capability ga ma leh Ethiopia wadan burburaya oo kala soo socda laakin ilaahay amarka dibka inay istaa waxay tahay madaxdi Soomaaliyeed baa waxay noqdeen niman de yani waxa weeye cabsanaya oo ka baqaya nin gabigiisu waa dhisaba kaliya ka taliya oo tigri kale Hassan iyo Abiy Ahmed arantiga inay wax dhaamaan labadooda de waxa weeye Muqdisho iyo Arisawan bay kala fadhiyaan laakin way kala indha adag yihiin nina waa nin indha adag oo meel walba fargelinay badhan ka sa taabaraya nina waa nin yar baqaya marka anigu as expecting Hassan naftirkiisu taayno isaga laftirkiisu moogtaa eeg badh ka sa taabto yaani waxa weey talaabooyin badan qaada rajaynaya ma garatay waxa weey salaamaya ha akii taadan qaadan wax hal minit baan oran lahaa adiga leh adiga gacanta iga raal lahaa Soomaalidu wax ku maamahaada ma taqaana ishiisa laga arka u Soomaali in jaban tahay in hilib maarkti bacaad yaala inay tahay baa la arkaan anigu damir xumadiisa wallahi waa ka yaabanay ninkii shalay adi sabab AU maarkti shirki AU da qolka lagu xiray ma soo baxayse la yiri media laga caynayay la lahaa maarkti diyaarad ka saaran yahay yaani waxa la rabay inay waxaas ficil galo kisi la qaadanayo marka la leeyahay Soomaali madaxweyne leedahay nin baa meesha fadhiya asaga hawsha u taalay ba derimiya ordiye bise musabbiix bise ninka hawsha lahaa ee ka seexday Soomaali u dhiyo waa ninkan halan qalaama meesha halaga tala kale ma jirto hadii ka Ethiopia ka shaqo qabsado Ethiopianku waa existential threat waxa weey jiritaankeena halis u jira Ethiopia halkaas oo yacni inagoo dowlad ah oo kilalka deegaanka Soomaali deris ila leeyahay oo ugu soo baxsan karaan oo tubeyn karo la dagaalami karo oo yacni ay waxay doonaan ku subiyaan ilaa waa sidii loo galo arkay sidii dadka shacabka loo galo arkay sidii deegaamadii hadda lagu dagaalamay inta laga Soomaali laga qaadiyo warkis yani blame kam yahay in la dhigo yani meeshii sirtu ku tahay waa filla Soomaali way meel kale ma marka ala hadal kuwatay adami kula tahay Xasan Sheekh oo yiri qaraxa ka dhaca Muqdisho waxaan ka naxaa qaraxa ka dhacay Nairobi ninkaas adami kula tahay inuu umad Soomaaliyeed u tureeyo yani macquul ma moqtay
يمكن هذا اللي سوى عدد سنة هذا إنه الصومالي دين كلهين مقدسه والله هونك هونك عليه أيوب كله يا هاي قرحة نيروبا كده عن كنحة مقدس هذه يعني أنا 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 حتى كمان في لنيم بينه وحياة هذا كله الصومالي الصومالي ما درس إنه إنه محل هذا دنيا مقتاي وأي مجالدي سي مجالدي وده هاي هونك هونك عليه أيوب كله يا هاي قرحة كده يعني كمان حا مقدس أكفي لني نادر إنه الصومالي كنحة إياه بده الصومالي إنه دفاعي من نمط الصومالي إنه إيرالي وحياة بس أكفي لني أنا كفي لتي ما بها ما زلت عبد الرحمن هنا في كندا كسر عجرا لا ما يمغلس ها أوكي وحني وحنا أرتني هران وها الله أرتا أنا جو أرتا دتك الصوماليات بنشجع دمير كره بالكوج دتكوج جعل إن وحويين إن صوماليد أرتا أنت كني تجيبي معي لكيس صوماليد إشادة دمتمات ما إشادة دمتي وحوي إن تانا وحي لقبتا أفريقيا كا أفريقيا كا لقبتا دت كان أفريقيا مثل صوماليد ماذا حدودا mid ay soomaalidu soo doorteen maaha kay doortaanna waa mid magaraysay manipulation daraadii mise qabiyalad ay ku doortaan waayo dadkan dalnimadii in xagga waxa laga la dagaalamaya magaraysay dalnim dal jacaylki in waxa dalnimadu ka dhigan tahay intay dad jiray yihiin waxa ka dhigan tahay waxa soo dhama laga la dagaal waxana waa qorsho qoto dheer soo socday laakiin hadaan soo koobo waxa weyn in wadankan wixii doona hadhaco aan waxaan aaminsanahay Ethiopia inta xagga ay maneyso laakiin waxa weyn Soomaalida isheeda la eegay waxa laga baqay kalban maxay in next maxay next ka lagu hayo waxa la eegaya hamiga iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ba la eegaya may jaben may degin may ogolaadeen may niyad jaben may jifan min ogolin man gumaysan kareenay imka ma ku dhaqaaj saasal isleeyahay kalbu waxba lagu dayaa waxana waxa sameeyay diktator haysta sameeya waxana waa tababar ay wada haystaan nimba la madaxdeedii Soomaaliyeed war madax Soomaalidu ay soo doortay ma jirto waa dad qadaraas wada oo waliba waxa lagu soo selectioneeyay waa dad la soo tababaro waliba ka u doqonsan bay reer galbeedku markay qaadeen ka u doqonsan ee lagu xamaalan karayo ee magaraysay intu waliba de aaminsan yahay intu yahay slave intu yahay magaraysay adoon intu yahay kaasay soo qaataan Hassan Bakamada iyo Kamida marka waxa weey een Hassan Waniki in wadarkiisa wuxuu sameeyay oo dhan uu cabdeystay anuu dad baa isku dayay inta difaacan kuwaasina waa kuwa shaqeysanaya waa kuwa lacag qaato shaqeysanaya oo bilaad damira oo inta iyagu ba jiraan bas aaminsaneen wala taariikh bay garin wala aqoon bay lahayn marka waxa lagu shaqeysanaya waa waxa weyn wixii damir kale aanu waxa lagu la dagaalamaya wixii aqoon la oodhano dalkii joogna waa la leenaya mise wadanka laga farxinaya marka waxan waa dagaal bareer wey khayraadka Soomaaliyeed baa loo soo jeestay een anuu waxa liban anu faran waxaanu fahamsanaa koodi in waxa weey Soomaalidan mar hore sadan sanadka hore ayaa loo soo tirsan 2001 kii markay reer galbeedku mareenku lahaa aan argagixisadaan la dagaalamayna waxan waa qorshaha boqol sano ka hor baa la siidajiyay si uu soo degi lahayeen waxaad u fiirsataa waxay sheegeen reer galbeedku wali ilaa imka dad baa wali fahmay waa reer galbeedku markay wax ku yiraahdeen waxaad ogaataa waxan ay ku sheegeen waa wixii ay ku sinayeen laakiin waxaad ogaataa waxan ay ku sheegeen in opposite key say samayn doona waana ku cilcilinaya markay kuleeyeen ag argagixisan la dagaalamayna markay kuleeyeen waxaad ogaataa argagixisada intay kugu dhax abuureen ay ku burburinayaan markay ku yiraadeen in waxaan taglaalayna cudurkan pandemic market covid-19 oo kale imka dad badan dadka ku igu qosol jiray ka wada imka waa la wada arkay waxana waxay hayd dad la sameeyay bay hayd ay dadka taranka dadka la dagaalamay waxa kale oo jira in wax fara badan oo saasay sameeyaan in magaranaysa een marka Hassan ay markaa fursatid een isagu ma isma qabay badanka markuu sheegayo uu leeyahay ninkan hadda wuxuu lahaa anigu qaraxa ee Nairobi ay ga daran waxa waxay kamid tahay dagaalka psychology ee dadka lagu dayo inay nool yihiin tan san ka dhay ta ku day tan ku day iyo ragga advisor ay leeyeen magaraysay khubray leey macal aabigan wuxuu sameeyay dagaalkan wada waa dagaal dad u fursad haddii analyze ku waa dagaal decent oo step by step baa u yeeso socota baasho marka aanu mid baan sheegay dalkan Soomaali ayaa difaaci kareysa shicibka waan anuu taawan hoba Soomaalida waxay ka baqayaan qura mar hore la wareegla wadanka siyaad bar wuxuu oran jiray videoyashiisa eeg mar dad hore Soomaali xididada la siib doonayaa buur Soomaalida laakiin waa shicibka nool buur shicibka soo jeeda buur هون في
marka adu ka ninkaas ninkaas seed waxa weydiin kareysa hadda waxa leedahay asaga qaan gaar ma aha aqli ma laha may saakumoorun waxa ka mid tahay dagaalka la isku guumaystay ka mid tahay nin ka kulamida oo adiga kaamida yaa la sameysanaya si lagu baabiyo lagu guumaysto lagu khayraadkaaga lagu boobo waa dagaalka socda waa ka weyn maanta marka waxa leeyahay waxaanu leeyahay dadka shiciibka Soomaaliyeed waa intay iyagu ku tala galaan dhulkooga intay difaacaan ee waliba waxa jira dawlado kale Eritrea ee Masar mar rabaan iyagu intay Ethiopia xagga badda soo galiso way soo gali doogan dagaalka anu Djibouti ma aaminsanin waa Djibouti waxa geeska Afrika ba laaqay ee Galbeed meesha ka soo duuleen boo Djibouti waa maxay afoon kaydo ku soo baraad raadiyad meel fiican inaad ruuxan qabaan reg waxan qabaa wax isweeraraya iyo wax isdilaya iyo wax isqabsanaya I think ilaa muuqato sababta waa hadal ku soo noqnoqonaya Soomaalidu waa inay kaada Soomaalidu waa inay sasbaysato arintan meesha socota wax weeyaan Ethiopia madax bannaani ayay ka hadlaysaa arin madax bannaani talaad bay ka hadlaysaa system ilaa 1990 ilaa maanta raadinayay waxa Ethiopia ay ka wada hadlayaan ayay haa la hadlaysaa ay aqbashay in jawaab ka helay ilaa 1990 ilaa maanta waraaqad dirayeen doonayeen nidaamkan Ethiopia markaa waxay noqotay dalkii koobaad ee aqbala inay aqoonsato systemkooda marka Muqdisho waxay leedahay ma aqbali kartid nimanka codsiga ee dunidu diray sababta dunida kala dhamma ma aqbalin adiguna ha aqbalin arinta ku saabsan waxa ay iyagu wax kaga bedelanaya ee ishiiga laga dhigayo ku saabsan in maxay ba la bixinaya maxay kala bixinaya cida ay khusaysan waxaasi la bixinaya ama systemka wax loo bixinaya ama agreement ku giraya Muuse ka hadlay ama Muuse ka hadlay leeyahay in aan Ethiopia 20 km oo saldhiga ka sameysanayaan military baan idu ku soo bedelaya aqoonsi wacida Soomaaliland ma la socota marka arinta oo Muuse isagu dadka Soomaaliland u sheegayo dadniyaguna ay dhahdeen gud waa sax weeyaan iyo arinta Muqdisho ay leedahay waxbana ma garanaysaa kuma bedelan kartid waxbana ma sameyn kartid mana aqoonsan kartid oo madax bannaanid ayaa aaminsantay sababta heshiiska la gashay Soomaaliland wuxuu meel kaga dhac ku yahay madax bannaanideeda iyo dalnimadeeda okay Ethiopia meesha ka saar baa lagu arinta ku saabsan meel kaga dhaca ama meel kaga dhacday dal minnimadiisu ay mid tahay inaad mid ahaan la shirto oo Hargeysa oo Muqdisho hoos timaad inaad Hargeysa la shirto oo meel kaga dhac oo agreement la gashay heshiis la gasho meel kaga dhac madax bannaanida iyo gobolnimada iyo midnimada ah ee ka noqo wixii inta kadibna aanu ka wada hadalno wixii inta ka soo hala iyo kama noqonayo only create way point marka hadii Ethiopia ku sii socoto arintaasi oo ay sameysay inay wixii ay ku heshiyeen fuliso oo ay aqoonsigii sameysay waxa kale oo dhan wax weyn waa waqti dambe maxay noqonaysaa Soomaaliya jawaabteedu ay marka ugu jawaabayso Ethiopia midahan wax weeyaan arinta la xiriirta si meesha looga saaro cida la aqoonsaday Ethiopia aqoonsatay waa in la qabsada oo wax sax oo la sameyn karate cida magaalada iyo dalka ay aqoonsatay Soomaaliland si aqoonsiga Ethiopia meesha looga saaro in Ethiopia ay aqoonsatay waa in Hargeysa tanoonkii lagu tagaa dadna Hargeysa laga qabsada ee tan maamulka Muqdisho la hoos keena waa baab goon iyadu ha oo meesha laga saari karo nidaamka la aqoonsaday waxa meesha laga saari karaa waxweynta la tago in deetana la qabsado deetana meesha laga saaro haye midna wax weeye arrin diblomaasiyadeeda ah in Abkhaasiyo kale laga dhigo oo Ethiopia mooyaane dal kale aan aqoonsan oo nidaamka ah
هذا أنا مكة أنا ضدوا وود ولا هين إن ماشي أنت تتوقع تنا ماشي كسر توقع تنا قبص هي يمنتها هي بريس ما يسين هي كلها وعضاين هي كجوضي تيوري عظم بكلها وعضاين هي كجوضي تيوري ما يسوين إني أرند من المسيرة دي أنا إنترناشنال كجلان ستوصي توير روسي إن تنا عظم بقبص هي عظم بقبص مكة دولة سوماليا aan iyadu cid ay leedahay ma shacabka leedahay ma cid ay leedahay hal ka oo hal ka sameeyay hal tan kalaas wax weyn waa nidaam dawladeed weeyaan nidaamka dawladda haddii markaas sameeyaynaa inay tiraahdo okay aan meel lugaa kamida oo ayaa qosi doontay tan uu tagay tan uu qabsanay aadan bay qabsadeen markay cadan la wareegeen oo shirkadooda meesha ka baxday wax weyn waa nidaam ay ku baraqtay protection ay ku sameeyaynaa inay madaxbanaanideeda iyadu ku ilaashato markay u daamisay tan madaxbanaanideeda weey marka arintu meesha la wax weeyaan Soomaali ma wax wax ku difaaci doonta arin diblomaat ah oo ah in dalalka adduunka Itoobiya ka horimaadaan oo dadkan ku raaci wayna qoysiga siisay Soomaaliland mise talaabo waxay qaadi doonta system kaas oo dhan meesha laga saaro in systemka inta la weeraro la qabsado dadkan muqdisho la hoos keeno waa labada baytba meesha yaala waxa kale oo dhan wax weeyaan hadii aan heshiis meesha ka saar aan heshiiska oo ah aad la gashay qolada goongoosad mesh ka saar inagu aynu wada hadalno anaga iyo qolada goondgoosadka wada hadal baan nusuday oo hadalkayga yar ma san ku dhameysanna adduunyadu ogeyd sax sanday ka dhawaajin u leey marka arin xasan loo aananto leeyahay xasmo waxay sameeyay xasmada kala sameeyay dad dadana kale nidaamka muqdisho fadhiya ciidana kale oo doonaysa inay culays ku saarto xasan in ay raadaan xasan arimahaasi si aan kuula sameeyno arimahayagan uga tanaasulo arimahayaga saysan sameeyo baan u arkaa cida xasan arinta dagaal buu ka galay dagaal diblomaasiyad buu ka galay oo ah meel adag uu iska taagay meel adag uu iska taagay oo xataa isaga dantiisa dalnimo yaa dantiisa Soomaaliya Soomaaliya hanta federal system ka Soomaaliya federalism ka ay ku keentay inay xataa ku kala daadsan tahay in qaar ay ka soo horjeesteen inuu dhaxdo amniga ciidamada ku xiran oo Itoobiyaanka amniga ciidamada ku xiran dhaxdaan ciidamada amniga hal laga saaro ciidanka kala saaysada arinta kala saaysa wax weeye arin buu ka galay adag buu ka galay taasi anigu uma arko arin ku saabsan ma keenin isagu arinta ku saabsan inay Soomaaliland halka fariisato 1991 bay halka fariisato koobi sagaashanka ilaa maanta aqoonsi adduunyadu dirisay jawaab bay kala ahayd waqtigiisu bay ku soo hagaagtay in jawaab ay ka hesho dalalka adduunyada kamid ah isaguna arintu diiday inuu ka dagaalamayo wax weeye jawaabta ay heshay Hargeysa uu leeyahay Hargeysa sidii horeba lagu ixtiraamayay inay ka mid tahay Soomaaliya hal lagu ixtiraamo waxa lagu ixtiraamaa aniguna haysa haysan markaydo adiga ma waxaan la slogan ma la socota oo Djibouti markii joogay kulan wada slogan miyow ogaanshaha ku saabsan waxaan waxaan sheegay ha marka koormay ka baxeen maxay uga baxeen maxaa ku kalifay kamay bixin walaalo kamay bixin iyagu Ismaaciil ninka la yiraahdo ayaa Soomaaliya saameyn badan ku leh Ismaaciil wuxuu aaminsanaa inuu awood badan ku leeyahay Hargeysa oo uu Muuse sabin karin aan ku dhigi karin Soomaad kara ayuu Ismaaciil aaminsanaa ha Muuse ma sabin karin iyo walaal arinta diil baa la isku haysta xaqalqalan baa la isku haysta waxaas wax dhiyo dadka wax ma garatada loo shaqay xasan dagaalka meel adag buu ka istaadi tawal wax ku lugu in ana wal kuug kaydo siri talk is cheap ma garatay ee siyaasadda baa lagu hormariyaa maxaa la yiraahdaa habada waxa la rabay iyada u kala safarkiga taladii saldanadii Soomaaliya Turkiga si waxa la rabay Soomaaliyo ku noqdo in kale leey lafta gareen oo yiraahdo warwadankii waa la qabsanaya deer u tago axmad siyaasiinta cid walba Soomaali wax ka go'o isin iyo madaxweena iyo siirba baa la rabay yani halka ka hawl ciidamo dhisid galo dagaal galo waa in Hargeysa la qabsado qabshiga jiraba qabshi kale ma jiraba Soomaalidu hadii halkaas ku sheegay hadii Itoobiya ku dhawaaqdo madax banaanida ma la socotaa waxa kaliyaata ee ay arinta ku saabsan agreementiska Soomaaliland ay ka leedahay
gormi fulayaan gormi sawo qabsumeen talag bay dismayaan talag waxa soo xweey walaal waa wax tanbe sababtoo ah imaraadka markay agreement kala la galay muddo dheer buditna sanad dheer aad ka dubadaytana kolbo wax yar la dhisi kale waxa weeyaan nidaam tanbe weeye maaha nidaam inta Ethiopia timaado ciidan markay stood tan mesh qabsan sababtoo ah mamulka mesh jooga ba Ethiopia heshiis la galay oo golba mulla socota walaal marka maaha nidaam waxa ay Ethiopia qabsanayso iyo maxay la socota waxa nidaamku meesha jooga iyo ciidankooda iyo nidaamkooda ba ogol Ethiopia iyo nidaamkeeda hawleedana imika way socota qiimeyn bay samaystaan meesha ay maadaan madax saraakiil timaada Soomaad garan een waxay indheendheeyaan meesha dhamaay indheendheeyaan marka wax weeyaan arinta ku saabsan hargeysi shaqada ay haysto si loo stop garan kara hargeysi shaqada haysto waxa loo stop garan kara Muqdisho loo iskeen kara hargeysi la qabsan ha marka hadii Xasan iyo tiimkiisa iyo hawshiisa uu sameeyay inuu Soomaaliya inta culayskaas ma sidan hargeysa si adan meesha laga saaro karaa meesha uga saarayso waa option banaan option kale hadaan uu awoodi karin wax weeye inuu sameeyo arrinta diblomaasiyadda haad ku dagaalamo dadina diiraada anaga siinay loo yahay siinay loo yahay si Ethiopia dhaxbaxdeeda anaga laakiin sadex dadba nidaamka aqoonsiga dal unit machine kamid oo aqoonsada dalkaas urri kiiskaas uu xirmaya kiisaska noocaas nidaam kala loo wada hadlayo policy oo ka duwan sawta fail kale galeysa maanta fail ku jirta su'aal ku Soomaalida generally Soomaalida ras kaburi ila iyo shaleera seela lug haya meesha gees ku taala een gudahan maxay kula tahay inay rally isbala la qoso la qoso kuma oranin in Ethiopia meesha timaado rally ma kii ay golal ay golal mid baan ku sheegay walaal shaashay kaas waa simple ay golal agnir baan ku sheegay agnir baan ku sheegay ay golal agnir qaliya tawala fahan ay Ethiopia systemka iyo dawladda meesha ka jirta ma la socota walaalo ayay wada shaqayn doonaan mustaqbalka soo ka sabtaasi Ethiopia waa qonsa marka aad tiinaa sfiri ma ka jawaabin sidoo kale raalahow waraanaha ku sheego imika meesha waxa taagan waxa weeyaan madax banaanidii Soomaaliya ay xaq u lahayd in iyada hargeysa wax laga weydiiyo ayay Ethiopia leedahay waxba ka weydiin ma agreement toos baan la galayaa heshiis ah oo ku aqoonsanayo ayaa meeshii yaal taas waxa keentay kala daadsanaan Soomaalida ishiisa laga arkaa u shitumaa kala daadsanaanta kale arintaas kilo xisaaray ugu tala galay inay wadan kamid oo inay campaign ayadu hawsha qabato mas'uuliyadeeda ahayd taas ama shaqada ka soo bilowgeys fiiri maanti awdal diyaar buu difaacdan hoggaan iyo dhaqaale mar support SS Puntland galmudug Hirshabeelle Southwest ila Jubaland Xamar ba Soomaali diyaar way hatta walaal Soomaaliland abli 89 inay rabin kooda la dhaxkeeno maxaa la yiraahdaa rag ciidamo wadan daris la ah ka ciidan badan ka fara badan gaajo ah dhul naga haysta si gelayaan way magaratay laakiin organize kareen lahaa arinta marka la doonayo dadka in la jeheeyo horta dadku waxa xaqiiq lagu jeheeyaa imika Ethiopia dhawaan baa laga yaabaa in agreementkiisa haddii tan aqoonsiga ku dhawaaqdo dadna aqoonsigu markii ku dhawaaqdo waxay isbedelayaan nidaamka shucuureed nidaamka international ku sidoo hadlayaan oo dhan bay isbedelayaan dalal kale ayaa lobby system ka socda suudka dalal kale ayaa inay ku xigaan lobby system ka socdaan marka arintu socota wax weyn arin ku saabsan in dal meel dal laga dhigo dadna hadhow dalaha laga fashin ma la socota hadii laga gooyo ma la socota dal gaar ah inoo dadna laga fashin hadii jimtiimka danahay ka raalidayte laga fashinayo dawladda kale waxba kama gelin marka markuu dalkaasi ku leeyahay qayb dalkaaga kamid ama dal ka dhigaya markan dal ka dhiga hadhow danahaygan ay ila fulinayaan ma la socota walaal haye adu wax laa Soomaa kama dhigi kartid dal ay leedahay adu marka organizer-ka dadka ku saabsan in dadka in shay xaqiiqda aan dadka in lagu organize kariya ayaa qurxan sababta Ethiopia Xasan sawir bay la gashay Turkiyada isticmaalaysi Turkiyada dan u haya Soomaaliya ma jirto sababta in Ethiopia iyo Soomaaliya Ethiopia oo EU Soomaaliya la saxaatay ay ku aqoonsanayso in Soomaaliya hor fadhiisato badal bay ku ahay haye Ahmedo ha waa mashquulayaa marka hadaan soo noqdo hadaba insha Allah hadaan soo xiriyaa haye